daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenay mustaqbal qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbiyey mooshin lagu dalbanayo in la kordhiyo xubnaha aqalka sare ku matalaya gobolka Banaadir lagana dhigo ilaa iyo 13 sano tar guddoomiyaha degmada Hulwadaag ee gobolka Banaadir oo sheegay in maamulkiisu uu diiradda saaray sugidda amniga shacabka iyo laamaha ammaanka degmadaasina wada shaqeyn xoogani ay ka dhexayso dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo kasoo horjeestay qaraar lagu taageerayo Masar kuna aadan siyaasadda wabiga Niil iyo Soomaaliya oo loo ansixiyey 15 milyan oo dollar oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo soo dhaweeyey arrintaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aad ku daawan doontaan warkeena. Markana ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta loo gudbiyey mooshin lagu dalbanayo in la kordhiyo kuraasta aqalka sare gobolka Banaadir uu ku yeelanayo. Waxaana xildhibaanada qaar ay dalbadeen in xubnaha aqalka sare ku matalaya gobolka Banaadir la gaarsiyo ilaa iyo 13 sano tar. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawliid Macal Naadan. Mooshin ay ku saxiixan yihiin in ka badan 130 xildhibaan oo lagu dalbanayo in kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir ay noqoto 13 kursi ayaa loo gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si loogu codeeyo. Mooshinkan ayaa ku soo aaday iyadoo olole badan tan iyo xalay ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beelaha hawiye, waxayna ku guuleysteen in mooshinkan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si gobolka Banaadir uu helo kuraas loo qoondeeyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkan ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshin ay ku saxiixan yihiin 130 xildhibaan oo golaha shacabka ayaan hadda u gudbinay guddoomiyaha golaha shacabka si tirada aqalka sare ku matalaysa gobolka Banaadir ay u noqoto 13 sano tar, ayuu yiri xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Guddiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka oo soo diyaariyey xeerka dhammaystirka doorashooyinka ayaa markii hore soo jeediyey in kuraasta aqalka sare lagu kordhiyo 7 sano tar oo gobolka Banaadir la siinayo. Xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya kuraas intaas laga badiyo si uu gobolka Banaadir u helo matalaad rasmi ah kana sara marto kuraasta xubnaha maamul goboleedyada kale maadaama Muqdisho ay tahay caasimadii dalka. Doodii shalay ee baarlamaanka ayaa ahayd mid aad xasaasi u ahayd oo xildhibaanada horboodaya in aqalka sare ee gobolka Banaadir uu ku yeesho 13 xildhibaan, waxayna ka codsadeen xildhibaanada kale inay taageeraan 4 xeer oo 2 ka mid ah ay golaha shacabka ansixiyeen. Kuwa kalena ay ka doodayaan ayaa kala ah xaqiijinta qoondada haweenka matalaada gobolka Banaadir, xeerka asteynta iyo dadajinta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo habka nidaamka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee dalka. Mawliid Macal Aadan, Mustaqbal Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Hulwadaag ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulkiisu uu diiradda saaray sugidda amniga degmada Hulwadaag. Shacabka iyo laamaha amniga ayuu tilmaamay in wada shaqeyn xoogani ay ka dhexayso. Waxa uu sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha degmada Hulwadaag oo wareysi gaar ah siiyey mustaqbal sida ay ugu diyaar garoobeen maalmaha xorriyadda oo foodinigu soo haya. Abshir Cabdullaahi Yamiin ayaa qodobkan eegaya. Mustafa Maxamed Khayre, guddoomiyaha degmada Hulwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa mustaqbal ugu warbixiyey in inta uu xafiiska joogay inuu ku dadaalay nadaafadda degmada iyo amniga degmada. Guddoomiye Mustafa ayaa sheegay in xaalad amni darro ay ka jirtay degmada. Goortii ay xafiiska imaanayeen dadaal dheer kadib ayuu sheegay in ay ku guuleysteen amniga degmada. Marar badan ayuu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen rag Al-Shabaab ah oo dir u geysan rabay madax dowladda ka tirsan ee dad kale oo shacab ah. Markii laga reebo meelo yar yar oo maadaama sideeda balada la joogaa, wax ma dhacaan sax ma meelaha wadamada waaweyn oo caalamka nabadgelyadu ku faanaan meelaha qaarkood waxay ka dhacaan, laakiin degmada Hulwadaag sidaan aaminsanahay
ما إن كان إمد إلا هذا وحن حوج سارنا سيدوك الأمني مركنا ذا فضل قصور لابط الأمني نسيد أكتها بع دك ماذا نوحى بربوري عدو جا بربوري الشباب يا إسكو خرحيو ما يشان بربوري ما إن كان إمانة ما يشان ما يسن لسنين وحيد مال أو هو ذهيد نسيب هناك ما نطلع على دسي أو وجد ده في سود وشقينان وحي وحو متقانا جار مرك عدوي إن أيجي لبرت المام يسود سوق بكارها لو ده حدلو مال كستو وحنا ما هذا سيسكال الله سبحانه وتعالى كسكون وح إسكاله شعبك أورنتي ماشي مرام بنوسو شيء يعني عدد وجودهم بيسي عد وجد عدوا نسحب فيها تواك واتكبر هسا إن إزجوس كبكارة أيوة ربان إن دتك ديران إن أيجي لو جدلي إزجوس كله ده عنده إن أيجي لو جدلي سدوا كله بكارة سدوا كله سوق وجودي هسا لبجر إذن ك سرقة بوليس كدقمة ده اللبجر كقابتين وكنا ديران ولا soo bandhigay wili bas xafada loo soo bandhigay waxa la dagaalamay oo saliga la dagaalamay in maxal rada burcad waxa jirto moobela dadka habeenkii markay socdaan ka dhaca ayagana waa la dagaalamay oo waa laga nadiifiyay sida loo wada haddana waxa marma dhaxdaas mar nagu soo batay oo dadku deegaanka ay noo soo sheegeen in habeenkii markii la gaaro tuug ay u taqaan tuugada ee Soomaalida ay u taqaan tuugsaqjaan in derbiid ay ka boodaan ayagana hadda waxaan ka heynaa ilaa iyo door qofoodan ka heena oo laga qabtay runtii dadaalo badan oo ciidamadu ay sameeyaan way jiraan inta badan oo ku soo guuleysan inta kale waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku guuleysano inta badan awoodeedii waxaan isugu geeyna sidii ee falalkaasi loo yareyn lahaa ciidanku waa dadaaleen waxay ma taqaan mar walba ay awood saaran shabaabka sidaas ay tahay hadana waxay la sii dagaalameen burcadii laftirkeeda way dhacaysa meesha waa magaalo in dhac yar oo iska jiro laakiin waxa hadda kasoo gudubnay in hadda sida aad sheegaysid waxa ay mar dhaxdaas laakiin hadda maalmahan dambe runtii ciidanka oo dadaal dheer iyo sameeyay iska daamaalin in xataa hadda habeen aysan jirin haduu jirin ay tahay wax yar oo far ku tirsa hadda waxa la maraa tuugsaqjaan la yiraahdo xukun booda darbiga ka booda waa kasoo gudubnay caqabadahaas inta kalena ma dhicin laakiin haday jirtaan insha Allah in ayadana taasi aan guulka gaarna rajaynayna insha Allah degmada Holwadaag ayaa ahayd degmooyinka ugu amniga xun caasimada marar kala duwan ayaana dil loogu geystay ciidan iyo shaqaalaha dawladeed Abshir Abdullahi Amin urbaynta mustaqbal Muqdisho warkaweena mustaqbal ayaa daawaneysan dawladaha Soomaaliya iyo Djibouti ayaa kasoo horjeestay qaraar lagu taageerayo dawladda Masar kuna aadan xisada wabiga Nil shukri Hussein Sabriye Dawladaha Soomaaliya iyo Djibouti ayaa diiday inay ansixiyaan qaraar ka soo baxay ururka jaamacadda Carabta oo lagu taageeray Masar oo xiisad la xiriirta wabiga Nile ay kala dhaxeyso Itoobiya. Qaraarkan ayaa ku baaqay in Itoobiya ay dib u dhigto buuxinta biyo-xireenka ay ka sameysay wabiga Nile inta ay heshiis buuxa kala gaarayso dalalka Masar iyo Suudaan oo ka soo horjeeda. Qaraarka jaamacadda Carabta ayaa waxaa soo gudbiyay Masar waxana ansixiyay dhamaan wasiirada arrimaha dibadda ururka marka laga reebo Soomaaliya iyo Djibouti Soomaaliya ma shaacin sababta ay u diiday qaraarkii shalay hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Ahmed Ciise Cawad ayaa sheegay 23kii Maaj in Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaad ah ay ka qaadatay muranka u dhaxeeya Masar iyo Itoobiya sidoo kale Cawad oo hadalka jeediyay kulankii shalay oo lagu qabtay qaab muuqaal online ah ayaa ugu baaqay Masar, Itoobiya iyo Suudaan inay qaab wada hadal ah oo faa'iido u wada ah ku dhameeyaan khilaafka u dhaxeeya Itoobiya ayaa sheegtay inay bisha July bilaabayso buuxinta biyo-xireenka oo ka dhistay meel ku dhow xuduudda ay la wadaagto Suudaan oo ku qulqulo wabiga Nile. Masar oo wabiga Nile u yahay isha ugu weyn ee ay biyaha ka helaan 100 milyan ee qof ee dalkaasi ku nool ayaa diidan in biyo-xireen la buuxiyo iyadoo aan heshiis laga gaarin. Ugu dambeyntina daawadayaal Soomaaliya ayaa loo ansixiyay 15 milyan oo lagu kabayo miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxaan arintan soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beele. Yaxye Maxmuud Maxmed ayaa ka warramaya qodobkan.
bangiga adduunka ayaa Soomaaliya u ansixiyay lacag dhan $50 milyan oo dollar si loogu kabo miisaaniyadda dowladda maadaama dakhliga gudaha uu yaraaday isla markaana xukuumadda Soomaaliya ay wajahayso dhibaatooyin dhaqaale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayla ayaa soo dhaweeyay gacansiinta bangiga adduunka ee Soomaaliya laguna soo beegay xilli xaalad dhanka dhaqaale uu saameeyay cudurka COVID-19 dalku ku jiro waxa uu sheegay wasiir Bayle in deeqdan Soomaaliya ku mutaystay maamul wanaag maaliyadeed iyo hufnaan dhaqaale sida hadalka uu dhigay waxaana uu sheegay in caawimaadan loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda waxa maanta la ansixiyay kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayay ee banka adduunka ku kabayay oo $50 milyan ah aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay habka uu nolosha qeeyay adduunku gaar ahaan bangiga adduunku nolosha qeeyay iyo hay'adda lacagta adduunka IMF lacagtan markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ee kasoo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo galay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa waxa weeyaan wax dalkoo dhaqan dhexeeya $50 milyan ama dowladda federaalka ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ahaato intaas ay tahay waxa ay ku xidhantahay waxa weeyaan budgetkii hoos u dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay dakhligii hoos u dhacay caawimo ay kabaysa weeyaan kab ah marka runtii aad baan ugu faraxsanahay waa kasoo shaqaynay waa la soo shaqaynay waxaan isla garanay marka kabka loo baahayo intaa yahay imika haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 ee aw socoto iyadoo la eegayo marka waxay noo ballan qaadeen intaasi aa u socono reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMFT iyo nadaba joogaan iyo EU saddexda afartaasa ugu waaweyn runtii waa uu sii hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waxaana u bogaadiyay ganacsatada Soomaaliyeed kuna tilmaamay inay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaha dalka isagoo ku bogaadiyay inay kordhiyaan marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aad uga shaqaynayno aan doonayno in si fiican loo hana qaado waxaana ku tala jirnay waxa weeyaan intaan xanuunkana noo imanin inaan isku filasho gaadhin waan riyali innagu aan ku filan karno kharashka dowladda lagu hangaraynayo inaan ugu filan karno haatana taasa madaxa ku jirta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh isbeddelka dhaqaale ee ku dhacay dalka ayaa sababay in Soomaaliya la dhaho waxaa lagu kabayaa dhaqaale maaliyadeed si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka yahya maxamuud maxamed mustaqbal muqdisho guud ahaan daawad iyal waa nagintaas warka habeenay mustaqbal waad ku maasantiin daawashada warkeena anigoo Simsan Maxamed ayaa idin waramayay tan iyo kulan dambe sidaa iyo nabadgelyo.